aad baan ugu rajaynayaana insha allahu in maanta la hagaajiyo faysalna madaxweyne ka noqdo. Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee dareelka u cid, ayaa saaka kormeer indhaydheena ku soo maray qaybo badan oo ka mid ah jideedka halbuulaha ee ka dhex goosha gudaha Hargeysa si uu ugu kuurgalo xaalada nololeed ee xilligan ku jiraan qaybo badan oo ka mid ah ganacsatada yaryar ee ku ganacsada suuqyada Hargeysa oo subax kasta halkan u soo jarmaada sidii arsaaqadooda iyo quda daruurigooda ula soo bixi laayeen. Hogaamiyaha iyo mas-uuliyiintii kale weelinaysay waxay socdaalkooda lugtii koowaad ka soo bilaabeen. Suuqa waratada waa suuq inta badan ay ku ganacsadaan dadka iibiya dharka iyo kabaha, iyadoon halkaasi weyn dadweynuhu ugu soo dhoweeyeen uguna qaabileen gacmo furan, una sheegeen marxaladaha xilligan soo wajahay oo igu muhiimsan tahay xaalada sicir barar ee xilligan dadkan ay la daala dhacayaan. waxaanu ka dhageysanay dhawaaqii kala duwan oo dadkaasi ay ku tiraabeen intii socdaalka uu ku maray, kuwaasoo dhammaantood xilligaasi si weyn uga cabanayay sicir bararka iyo saameynta xilligan ugu keenay ay la daala dhacayaan. waxau intaa kadib hogaamiyuhu uga sii gudbay suuqa u gaarka kala sarifka lacagaha ee gudaha Hargeysa, halkaasi oo uu ku wareystay qaybo ka mid a sariflayaasha Hargeysa iyo sidoo kale dadkii ku fogaanaa beddelka lacagaha. waxaanay dhammaantood ka markhaantii kacayay in marxaladda xilligan sixirku marayo ay tahay mid adag oo aan haba yaraatee dadku qaadi karin, maadaama lacagta ugu badan ee bulshadu isticmaasha xilligan gaar ahaan dadka danyartahay ay tahay lacagta shilinka Somaliland. walow aanu warfidyanadii goobta ku sugnaa hogaamiyaha injineer Faysal Cali Waraabe faahfaahin ka siinin sababta xilligan kaliftay inuu socdaalkan ku soo maro si ugu kurgalo xaaladda bulshada, balse waxa uu inta badan ku dhawaaqay islamarkaana u sheegay bulshadii ku soo ururaysay goobihii kala duwanaa ee uu soo maray in xilligan dalku isbeddel u baahan yahay, marxaladda ay ku jiraan ay ka cabanayaana isagu yahay mas-uulkii ka saari lahaa haddiiba ay codkiisa siiyaan, maadaama uu xilligan yahay musharax u ordaya hanashada hogaaminta talada dalka. haddaad insha allah anu diintu ma kugu hilinayo wax kale kugu hilin maayo. ayuu mooyir uga waran insha allahu in waxa weeyaan ilaahay inoo wanaajiyo aan kula guulaysato ayaanu ku rajo weynahay. maanta ayuu bakhtiyeena waanu ka xunnahay inaan maanta dalku waxa weeyaan sida naga noqdo oo aan loo kicin oo waxa weeyaan laamigii sidaa u xidhmo, laamigii xidhmo la dego baabuurtii meelay marta weydo. aad baan ugu rajaynayaana insha allahu in maanta la hagaajiyo faysalna madaxweyne ka noqdo. dib uga dan noqoshada xaaladaha soo wajaha hadba bulsho goob ku wada nool, hogaamiye xisbi amba hogaamiye xukuumadeed oo socdaal ku soo maraa waxay saameyn badan ku keeni kartaa in bulshadaasi wax iska beddelaan xaaladihii ay ka cabanayeen, maana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale socdaal. injineer Faysal Cali Waraabe uu ugu kuurgaliyay bulshada danyarta oo ugu maro qaybo ka mid a suuqyada Somaliland. oo Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.